waxaan salaamayaa marwada sharafta leh marwaseena macalin waxaan soo salaamayaa gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka gudoomiyaha gobolka wasiir adeeqa wasiir maryan aweys anka general hajar xaliima yarey dhammaan waad wada salaamayaa gabdhaha maamooyinka qaaliga ah meesha iskuul kama soo koobi karo kulli waan wada salaamayaa xildhibaanada aniga wax badan uma soo istaagin waxaan leeyahay hambalyo haweenka soomaaliyeed maanta waa guusha ay gaadheen 8 Maarso horumarka ay qabteen heerka ay gaadheen maalmaarba marka kasii dambaysa heer baan gaadhnaa maanta bisha bisheediiba halka maynu taagnayd marka waxaan leeyahay waxaan soo koobayaa ilaahay inaa bisha bisheeda khayr nagu gaadhsiiyo waxaan leeyahay guulaysta haweenka soomaaliyeed meel kastay joogaan caalamka haweenka adduunka gaar ahaan haweenka soomaaliyeed haweenka soomaaliyeed wax badan bay soo qabteen wax badan bay usoo dhabar adeegeen waxaan leeyahay hambal iyo hambal yaa ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu